عين حسن محمود صاحب بضي يدويها قبل كبنادي أنا دقة مغالاة المرسول ودوبي بريك هذا الفسارة صاحب عبد الرحمن عبد الشكور وقال له موسى عبد الله صاحب قاعد وحباب كتير لما أنت كان المسؤولين تاعه قفر الله ماشي الله يعوض قفر اليوم إلى أن يقول صلى الله عليه وسلم السلام عليكم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وحن آد وفر حسن أحي مقدشو وصف على السنو صلى الله عليه وهي وهي الله حسوستي وحفلة لها بإذن الله اللي يقعي بجلي وعلوقات كالدول الله وقفنا للريح عيني ووحا كلية جنعيتها الشباب يعلى الدوضة كلية aad baan u faraxsanahay waan ka mahadcelinayaa intii aan joognay inay ka badalan tahay marar badan oo jiray taa marka laga soo tago waxa xaqiiqaa soomaalidu sanadihii ugu dambeeyey isbedelada muuqanayay ee siyaasadeed waxay keeneen horumar iyo deganaansho in la garto oo maanta beenweyn taagweye waan uga mahadcelinaya xafladan aad u maamuuska fiican iyo qadadan inay u gartaan in la ilaaliyo xasiloonida siyaasadeed iyo isbedelka mar walba sida uu yahay iyo dowladnimada soomaalida markay isxanaan jirtay waxaa loola jiray dowladnimada hamiya lagu dara oo waxoogaa dagaaladii sugayay markay dhaceen inta badan xanta mootay soomaalidu way isxanaan jirtay hawiyuhu waxoogaa xagga dowladnimada waa lagaga fiican yaa lagu xanaan jiray waxaa hadda muuqata cidda dowladnimada ugu dhow ee raadinaysa ee war dowladnimo war soomaali war isu keenkeena war shir nabadeed war halaga shaqeeyo inay hawiyo noqdaan taana war idinka mahadcelinaya weli baan kaftay war kusii darsado dhuusabareen baan tagay xal hor dhuusabareen mana dhisina dadna ma qaadi karto seentolo intaa ku wadatay kara وعن اللي عمل قد انت الشبك وقد خير بك بدا شيء الله عارف الله وعمدك انت ان ما يعيد وصمرهم يتبدلوا وصمرهم لا بدلوا فقام عن رمائنا عن بيقول انت عن كافر ديو جمع العليو ربيتان كالدولة النمو صومال النمو سيدا يقول رواني سياسة دوادا كان الدكتور إلا يشيو in wax lala wada lahaado aad baan idinka mahadcelinaya waxaan rabaa inaan idiin qeexo shirkii aanu isugu nimid ee ka soo bilowday dhuusamareen oo mahadiisa ilaahay ka sokow dadkii martigeliyaay lahaayeen inuu ku dhammaaday dareen fiican oo qof waliba qofka kale uu xaq dhowrayay maanaan isqasbaynin jujuub muuna jirin weliba aan uga mahadcelinay madaxweynaha jamhuuriyaddu inuu xataa iyo war technical xataa aan u maray waxaan rabaa sida ugu dhaqsaha badan ee ugu dhow ee dadku xilligay doorasho ku dhici karta in loo qabto aanan u arkay buli xasiloonida wadanku inay taagan jirto warka habeenkii markaa waxaa ka asarsan ka maalintii midka maalintii laysu sheego waynu ognahay xanta taale iyo habeenkii wixii laysu sheegi jiray maanta waa ilaahay maadi markii shirkaa la ii sheegay waxaa miyo amaan la yidhaahdaa war ra-iisul wasaare la magacaabo qolahaan ra-iisul wasaare qaadan jirina waa la siiyey ama yidhaha waxoogaa jag hala siiyo laakiin waa la isla fahmo waxay noqotay saaxiibadii baa hore u sheegeen hadduu shir balowsa joogada wax kalu sii sheegilaa marka arrintaasna aad buu ficnayno waxaan isla qaadanay aragtida kulliyeed waxay noqotay wadada in la wada qaado waan idinka mahadcelinaynaa xafladan iyo munaasabadan waxaan rajaynayaa midda kalena inay ka sii weynaan doonto waxaan rajaynayaa niyad ficnin aan doorasho ku aadi doono
waxaan rajaynayaa ka xildhibaanka raadinaya iyo ka midka hadda ku fadhiya iyo ka madaxweynaha raadinaya iyo ka hadda ku fadhiya kulli inagoo gacmaha haysaysano inaan u dareemi doono beeshana ay sidaas guusheeda ku gaari doonto. Waxaa aada loo soo celceliyaa rabaa si aan ku talagalahayn inaan uga hadlo magaalada Muqdisho waa caasimadii Soomaaliya. Warkaa hawiyo aada u dhegaysta. Caasimadana hawiya dadka kama xigo. Magaalada aan ku soo karay wax ku soo bartay. Ragga qaarkiina way iga sii dhow yihiinba. Caasimada Muqdisho waa inay yeelato maqaam sharciga oo ay leedahay oy matalaad ku leedahay. Caasimada Muqdisho uma baahna guddoomiye loo soo magacaabo, uma baahna nin kolba la bedelo. Waxay u baahan tahay council iyo maamul iyo dhaqaale ay dadka wax u qabato, suwijyadii loo sameeyo, biyo macaan ay hesho, koronto bilaasha ay hesho, dhaqaale dib loogu celiyo. Prosesskaasi xilligii horena waa laga hadlay. Waxaan rabnaa maanta haddii baarlamaan go-aanka gaari waayo, waxyaalaha aan rabna raadka in laga tago waxaa ka mid ah doorashada soo socota inaan lagu murmin, maqaamka caasimadda inaan lagu murmin, matalaadeeda inaan lagu murmin la qeexo, wax walba wax adoon isku ognahay oo nin walba faylka gacanta u haysta inaan ka tagnaa rabnaa haddii la yidhaah. Hawsha aan sidaa u wada qaadanno yaanan isku dhaga hadlin. Anaa ugu jecel caasimadu inay maqaam iyo matalaad intaba hesho. Qof iga xigaana maanta ma jiro. Aad baad u mahadsantihiin. Waxaan idinka sugaynaa inaan samayno fulinta waxyaalaha aan heshiiska ku gaadhnay, nabadgelyada aan ka wada shaqayno, ay soo baxdo muurkii doorashadu, dadku inuu doorasho dalku inuu u dareero intaa la dareemo. Waad mahadsantihiin saaxiibadayna. Aad baan idinku mahadcelinaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.